guriga inuu burburo dhibaato badan uu leeyahay. Qisada kalean raba inaan idiin sheego marka waxa waaye guriga burburitaankiisa. Waxaa jira nin iyo xaaskiisa waa isku fiicnaayeen, laakiin mar kasta waxyaala maalaya yacni la isku qabsan jiray. Maalin ninkaa soo galay wuxuu u baahnaay qada u baahnaay. Waxay tiri qada u baahnaay, gabadhan TV iska fiirsanaysa. Markaas waxay tiri qada waa diyaariya, xaggaas uu yaalay or soo kulaysay cun. Markaas qada uu soo kulaysanayay, qada ii keen TV-gina ka kacday. Markaasay tiri waa kuu sheegay xagguu yaalay, waxaan fiirsanay barnaamij fiican iga tahay. Wuxuu yidhi wallaahi hadda ii keenayso ku furo. Saa inuu fiiris gabdha qaarkood waxaa waa adadagii markaas furitaanka saan kulisa soo tuurba waa kaas. Asina muxuu sameeyey bam waa tuure waa furantahay u dhahay. Furitaanka markuu dhaco shaytaanka waa baxa, waaqica lagu noolaana qof walba wuu shalaynaa. Kelmad furitaanka waa culus tahay, afka in laga dhaho markaa tiraahid way culus tahay. Rag badanoo naagahooda mara badan furay iyo gabdho la furay waa arkay, wallaahi waxay ku leeyihiin fur markii uu dhaco. Ninkii wuxuu yidhi markaan dhaho waxaan dareemaa subxaana shallaaytada adduunka ugu weyn ay igu dhacdo. Markaas unbaan waxaan arkay gabadha wanaageeda arkaa, laakiin kibirku wuxuu ii diiday inaan u sheego. Markaas iyadana waxay ku leedahay markii lii furo hoosheysa xataa way joojinaysaa, ma qaban karto dhibaatada gaartay la ajligeeda. Marka furitaanka labada qofba dhaawacay u tahay. Gabadhii markaa almihi waa la wada fariisay, maxaa dhacay? Dad caqli laheeba ahayn at least waa wada fariisteen. Ok, qalad bay, maxaan sameyn aan isku noqono? Hay, waa la isku noqday. Xayr kadib haddana waa tookadan opposite ay ahayd. Ninka banooni uu fiirsanayay waa iska taqaanaa, nimanka banooni markii fiirsan ma jeclan xataa in lagu waray. Shaahi keen uu dhaa. Xuti shaahi keen TV-ga fiirsanay, soo fariiska la dashaa cabbaysid. Shaahi keen muku keena. Markaas wuxuu yidhi wallahi day keenaysa ku furay. Markaas tookadan saas u furtay waana ogtay inaa ka shallaysay. Wuxuu yidhi tookadan iska helmaa, mii keeni misaa ku fura? Ma keenay. Tii labaadna sida ku tuuri bam aa furanta. Bilaa macnaha la isku furaayo fiiri. Waa la fariis, gabadhii waa fariis, ninkii TV-gii wuu damiyey, wuu daawan wuu damiyey. Waxaa dhacay marka say wax u jiraan, waa la fariistay. Hadda haddaa soo qaadan lahayd TV-gii wuu damiyey, duu soo qaadan lahayd, khalas sheekada waa dhammaan lahayd. Iyada haddii u keeni lahayd ninkeeda, usoo adeegi lahayd, sheekada culayska ma jiri lahayd. Marka dambe waa la fariistay, waxaa la yidhi maqan. Waa arrintan waa soo noqnoqotay. Gabadhu waxay tiri furitaanka aan ii dhiib, adeen nin waxa hata khayr mas'uulaa tahay, anaa kaa qaadaa keen. Mar labada xabba bilaa macnaa ku tuurtay, gheyr mas-uulaa tahay keen furitaanka. Wuxuu yidhi may anaa ahayna, waxay tiri may bis mar dambe laguma aaminaay. Waayahe sidii marka uu ugu dhiibay isbuuc kama soo wareegin, wax kalaa la isku qabsaday. Saa ma samaynayso maan ahaa ninka calaqal iika saddex mar uu ku celcelin jiray, iyada waa saaruu camalay u tuurtay. Waa la isqabsay, waa tuurtay, saddexda meesha ku dhammaatay. Hal gabar yarna waa joogtaa, gabadhiyaa la isku qabsaday marka. Gabadhi markii la isku qabsaday, ninkanaa qaadanay, gabadhanaa qaadana. Almuhim faamilkaa soo dhexgalay, waxaa la yidhi gabadha hooyadeeda u daa. Ninkii sidoo gabadha ugu daaya hooyadiisa ugu daaya, hooyadeeda ugu daaya. Wax yar kadib ninkii gabar yar waa la soo doontay, ninaa soo doontay, waa la guursaday. Ninka cusub ilmihiis wuu dulqaadan karaa, laakiin ilmo kale ma dulqaadan karo. Xoogo markii la joogo wuxuu yidhi hebla maqal, aniga adaan ku aroosi lahaa gabadhan wax ma ii gelin. Inay gabadhan guri faamilkeeda faamili ay leedahay, haddii agoon ahaa leetaa, laakiin faamilkeeda ugu aani mahayn kari gabadhan. Markaasi waxay ku tirni way barbareed abadan. Wuxuu yidhi aniga intaan ka badan ma joogi kari, ama aniga ama iyada waa labaas dooro, ama gabadhaa kula joogto oo waa kala tegeyna, ama gabadha faamilkeeda u gey. Haddii agoon tahaa laakiin faamili ay leedahay, aabbay leedahay, adeeray leedahay, eeddii leedahay, ayay leedahay, u gey. Gabadhii marka ma rabto ninka horena ninkeedana u celiso horo, hooyadeeda u geysa. Gabadha afar sano jirtaa, hooyadeeda u geysa. Hooyadii marka waa hayn weysa baadiyey la aaday, baadiyey. Gabadhii marka xoogo meesha wax ku soo baratay, iskuulay ku soo baratay, waa soo baxday magaalooyinka mid ka mid ah imaato waaweyn, jaamacay gashay. Gabadheedana jaamacay baratay, ninay isbarteen. Ninkii waa isbarteen, wuu soo doontay. Waayahay tiri gabadhiida iska fiicaneed, ayadaa si fiican usoo tarbiyeysay, diinku soo tarbiyeysay. Aabaheeday wacday ninkaanaa jira, wuxuu yidhi ow beela waaye ninkaasi $5,000 ha keeno. Markaasi $5,000 waa ninkii u sheegtay, wuxuu yidhi $5,000 aan aabba inaan siiyo meheri waxaas aan siiyo ma awoodee, maca salaam. Ninkii labaad nafsi dariiqa, ninkii saddexaad sidoo kale, ninkii afaraad sidoo kale, ninkii shanaad sidoo kale. Shan nin sidii ku fashilantay guur. Gabadha khalaas waa niyijabtay, iyadu waxay go'aan ku gartay inaysan guursanin. Waxay u tagtay markaa masaajid u joogtay maalina, sheekhiya isla kulantay. Sheekhiya wuxuu u sheegtay, sheekhiya waa ni, wuxuu yidhi guurkan waa sunnatil xayaa waaye,
aabaha iyo hooyada anaga la hadlayno. Aabihii la wacay abadan wuu soo istaagay, shanta kun hadaan isiin walaaladeeda ma bixinay. Ninka la soo doontay wuxuu yiri, ninkii ugu soo doontay anigii keen. Nin isbartay ninkii la hadlay wuxuu yiri, ani ii soo dir, ana weligaaga. Ninkii waa uu yimid aabihii walaalada wuxuu maqal. Si kasta sheekh uu kari waayey, wuxuu yiri waayahay, shantaada kun waa lagu siinaa. Hooyadii hooyadan waxay tiri, aabba ma la siinaa, ana waa lii siinaa shan kun. Haddii kale waa ku inkaara. Gabadhu waa naxday. Sheekhi markaa wuxuu yiri maqal, ninkii wuxuu yiri gabadhan waa rabaa, runtii waa diinteeda, akhlaaqdeeda, waa cajibaysa inaan guursadaan rabaa, lacag badanna ma haye. Wuxuu yiri waayahay, duqi shantiis kun ha la siiyo, maadaama asiga hadda noogu diray wilaayada gacanta noogu ku haya, shantiis ha la siiyo. Gabadha horteeda waxaa lagu dhahay, marka maqal, shantaada kun waa lagu siinaa, laakiin waa lagu soo yareereynaa, ballan waay. Ballan miya, ballan waay. Haddii lii sii waayo waa soo inkaarta, may waxaaga waa lagu siinaa inkaarta haya, Allah wili waay. Ninkii shanta kun aabaha waa la siiyey, tii shantii kun hooyada marka waa loo yareeyay. Ninkii marka meeshuu joogo kuma samayn karo, waa baxay, wuxuu yiri dibadda aadaa oo soo shaqaysana. Wuu soo baxay, dibadduu yimid, markuu xoogoo joogay, xaaskiisu kaxaystay, meeshuu geeyey. Marka wuxuu bilaabay tartiib tartiib marka inuu deyntii hooyadiisu hooyadeeda gudo. Deynta hooyadeedu gudaayay, naagtiisa u timid. Marka aabihii marka wuxuu rabaa wax lacag badan uu rabaa. Maalin gabadhii soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu ku yiri marka gabadhu waxa aabiha soo wacay, lacag keen, intaana u baahnay, intaana u baahanahay. Okay, waa u diraysay maalin maalmaha ka mid. Marka aabihii wuxuu arkay naagtiisii horo oo gabadha Sacuudi oo dibadda joogta oo dhashay oo xawaalad ka bixisay lacag qaadanaysa arkay. Banaanku waa meesha uu fariistay. Markii baxday xawaaladu galay wuxuu yiri dadka xawaaladu isaga, naagtaas maxay qaadatay lacagaa loo soo diyaa, u soo diray gabadheeda, gabadheeda heblo, telefoonkeeda isii, telefoonkii la siiyey gabadhiisu waa haa, hooyada ha jeceshahay, markaada horba faa'iido ma lahayn, reabtiyaasha unba weliga saan ahayd, anigi ku raysaan. Gabadhi markaa culeysaa soo fuulay, ninkii ku tiri markaa niyahu aabbaheena biiluu rabaa. Ninkii wuxuu isku keeni waayey markaa culeyskan, diin meel ka bixi, hooyadii biil, aabihii biil, lacag waxooga soo aruursaday, gabadhin uura yeelatay. Lacagu soo aruursaday wuxuu ku yiri maqal, lacagtan hoo, aniga tahriibaan kala. Gabadha waa ka hor istaagtay, lagama yaaba tahriib inaan gashid. Ninku wuu ku adkaystay. Lacagtan hoo ku noolaa wuu yiri, meeshaan weligiin haddaan joogo, aabay hooyadaa, aniga biil diintoodu ma dhammaanayn, waa soo shaqaysana. Wuu soo baxay ninkii, tahriib wuu ku soo galay, diin uu soo qaatay. Ninkii laa xis walaa khabar, hal sano ninka hadal lagama haayo, meeluu jooga lama yaqaano. Gabadhii faamilkiisii soo wacday, ma naqaano, meel kasta waa la waayey. Gabadhii maalin maalmaha kamid marka aabaheeda soo wacay, wuxuu yiri xakii soo dirsaan waay, aabo ninkii ma og meeluu joogo, ana ma shaqayn kiri walaca isaana. Almuhim gabadhii waa aabihii hadal oo ika naxduu ku dhahay. Gabadhii marka waa dhibaa gaaray, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalkaa la geeyey, waa la qalay, C-section lagu sameeyey, cunugiya laga soo saaray, wiilaa laga soo saaray. Gabadhi subxaanallah, hooyooyinka markuu ilaahay rasuulkii saddex xaq uu siinayay, waa la yaabaysaa. Gabadhi xanuunkiidii dhan haayay markii saa indhaha soo qaaday, maxaa dhalay ay ku bilowday kelmada koowaad, maxaa dhalay wiilaa dhashay, aa wiilkii, wiilka waa loo keenay. Markii loo keenay waxay dhanayd markii wiilkii wax xaraka male uuhin maala, markaasta wiilkii okay miya. Runtaa loo sheegay waxaa la wiilkaaga intaas u jiro qabaa, inuu badbaadaa in kalen ilaaha okay, inuu isbitaalka yaal waayo. Adi naftarkeena isbitaal ku jirtid, waa saas miya waayahay. Isbuuc markuu wiil ku jiray waa sabiiray. Iyadii marka waxaa ku dhacday wiil la'aan, nin la'aan, meesheeda iska joogta, waa iska shaqaysanaysay. Maalin maalmaha ka mid eh unbaa la soo wacay, ninkaa soo wacay heblo. Wuxuu tiri war ma nooleed, intee jirtay? Wuxuu dhibaatada igu dhacday ilaah unbaa og, meelaan galay, meelaha yuri liiska dhiibay, yurub meel ka mid dowladu u sheegay aan joogay, waana ku qortay. Marka sharci liisa waa lagu keeni doonaa, ee dulqaado, markaa timaada sheeg ka fiican ku haya. Waaye almuhim gabadha ninkii wuu ka haystay, waa loo qaaday waddankii loo geeyey. Waddanka markii loo geeyey, alxamdulillah, gabadhan reunion ay sameeyeen, waa la sheekaysanaa, dhibaatooyinkii laga hadlaya laga sheekeynaya. Almuhim sheekadii marka waa soo, hooyadii aabay haddana soo noqdeen, meesha ku soo noqotay. Gabadhii marka waa aabihii soo wacay, maalin wuxuu yiri lacag uma baahna, intaas aan u baahanahay. Aabu wuxuu tiri aniga hadda ma shaqeeyo, ninkii aa shaqeeyo, meeshaan ka shaqeyn jiri ma ahan, waa ceer yara meeshaan la iska qaataay, aan lacag ma baahana. Ninkii ugu yimid wuxuu arkay markaa gabadhiisoo sisi kale, markaas maxaa jira, may wax ma jira, ii sheeg wiro ku aqaana. Wuxuu tiri aabihii soo wacay, culeyskaasna wuu sheegtay, abshiruud ana u diraa, lacagtii u diray. Bishii ku xigtay duqi waa soo wacay, lacagtii ma baahanahay. Hay, bishii hadda la soo dhaafa lagu soo diray, maxaa waay
بيلميا مسوح جوكتواي أنا لعنة أبا أنا نين كذا أنا مقال قولي وقيمت مركز يونايتد سركي سوى حجران نين قوير مخل أبا بيل مور ربا مسوح محل مرواي مركو حي تري هذا الكيس ما كفى من بيل أو بيل والبنتاس وربا غير بيل إنه بيل والبنتاس ما أول ذرونا كوشيا خوي ذا ينام بيلو أبا أنا إنتاس بيل والبانسيو أنا كهوي أبي فاهم عليه إذا نفتر كذا جوجان شقي إذا واثق أنا شقينا إدري ما شقين كرت المهم شقي رئيس كرر راستي شقدي مركي حوقه بالله وذيبه بوم أوري قاده ولع وحاول ذكر ولع كحنون صدنا جبلان تيها نصتي وحنون صتي قري رئيس كجوجتي نينك علاسك وكسابتي ما المال ماك من مركز دقيا صواع جبلها بهذا صواعي نينك حاس كسمي سجوا سات تلفون كقطي نينك قبت هذا رسالة ما في عنده مركز سوير ها أنا لحقتها سيدي ويدي سمي سودير حد إنكار الله نينك ولقيت أول مرة ولا هطلوا جبلها بهذا هذا لو كل واحد لينك وون حي إنكار يقيله يو مركو قالي سكال ونقضوا إسكديجي كبر يا صوب أحدي صوب بهذا لحد لا هو كقى تلفونك نينك ما لسك فريست آم مساك سويري مركز أبي جابه مع سلام سوير هاي الجليس أبي هو مع سلام يسوي مركو حوير أنت أس وأبها مية صوف سانو هطلع المهم جبر لينك حوير ولا لي أنت كبدن وناس واي وحاس مين ما نقانو كبد المهم واحد وسطي إسبتال الجي والوسو قال عنه وأكيد لبعض واحد كبر الوسو قالي نينك مركو جرو كتجي ورتا وفعلا نقول جوي كريم موسم فرو جرو كتجي المهم كبدي وأبيه وساسا كور عينك وكتجي واحد وسطي إسبتال الجي والله صو عينك ناكت إسبتال يكون جرتا مركي لوجي وأركي كدي كبر هذا كبر هذا شالير كبر ده كورهما وحالير كبر هذا حوكو و والله ورسني كالوس نيكا ناكت هذا كور واحد مرتشي هاوي دشي سيكو دشي وحير مجوغي قصدي واغي شي كي مارك مركو حالي سيم سيتويشن هاي كبدو حمرين انا خوغو انو ضغط سارين هي اما علاسو هاي مركو عنو كاغا ما نقانو سو كنو لان دونو كبدا دا ايدن وا كو قسبنت اسبيتال كيني جوقتي لان سكرتيد وا كعدي او حي نقطه ضعيفه نقطي نموني وحي قبل مركي قبل مركي اوركي لي مركي دان جروين بدنا كو دو مركا ايدن ميشان كو جريسا ninkii uu iska joogay wuxuu sameeyo garan waayay dalmihiim gabadhii waa soo baxday isbuucii joogtay waa qaga soo saaray gabadha markuu ma hayn karaa hooyadii iyo gabadha waa soo baxeen xogo isla joogeen haddana gabadhii isbitaal aan lagu celiin maamadi ninkan marka wuxuu ku aansaday gabadhii soo asiga iska hayso maadaama naagtiisa qof xanuunsan markaas ay xanuunsan ay tahay isbitaal la geeyay tookada isbitaalka waa lagii lix bilood ay ku jirtay ninka marka gabadhii laba sano gaartay gabadhii seriista oo keenay jiray saddex sano gaartay aan dhahay wuxuu geeyay jiray xadaan oo geeyay jiray meelaha mahalka geeyay waxa diris leed marka gabar kale oo Soomaali ah waxa la tan ninkaano marka sanaad cunugiisa ka haysan gabadha ka haysanay almin gabadh ninka wuxuu ku tiri waa awna gabadhan hooyadeed aaway isbitaalka ay ku jirtay marka waxay ku tiri marka nin fiican aad taada isguursana ka waran ninku wuxuu yiri waa beela waa in isguursado waa aniga rabaa nin naag madiida hadii naag tiraa madiida waa rabaa calaatun wuxuu yiri haye laakiin wuxuu yiri naaga isbitaalka ku jirtay waxaan sameeynaa hadii soo baxday isbitaalka ilaa goormi ku jiray ilaa xogo kale oo ku jiraysa haye ans guursan way hadii soo baxdan waxay tir hadii soo baxdi ilaahay gaarsi laakiin ans guursan ana gabadhaad aan ku hayno hooyo ku noqonaa ninku wuxuu dhahay ali saraasi arki li saraasi naagtiis isbitaalka ku jirtay ma ogo almihim naagti waa sofiya naagti waa hadalay bilowday marka uu tagay ninkii markii uu naag aroosay ma sheeyo wuxuu maqal hebloy maqal wuxuu yiri aniga intan ka badan kuma noolaan kari cunugiga horo dibaatada ka soo martay waa ogtahay arintii kaaga soo martayna way taala kan cusub haddana dibaatada hooyada abaha waa joogan meesha waa joogan oo waa u jeeday dibaatada soo kaanaga soo dhaxmartay sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku furo gabadha isbitaalay jiiftay meesan ka filanay ninkeeda hadalkaas waxay tiri aniga waaye maxaa dambigaan leeyahay maxaa adiga dambi ma leedahay u dhahay laakiin waa galaysaa dambiga qof kala ku soo pressure ku soo saaray ana ila soo fuulaysa aniga ma qaadi karo intan ku sheego qof xumatiid waa ku jaalahay laakiin nolosha ku masii juri kari aniga inaan buqulays ka smahayn kari sida darteed waa ka xumahay waa furantahay wana ka soo tagay gabadhi isbitaalkii xanuun kala ku dhacay waaba soo fiicnay xanuun kala ku dhacay meeshii joogtay ninkii gabadhii isugu ka haystay magaalo waddan kale oo Yurub joogtu la aaday gabadhii lix bilood sanad kadib waa ka soo baxday markii soo baxday gabadheedii aaway ninkii aaway waa baxay intuu aaday lama yaqaan waa raadisi way raadisi hooyadeedii aabaheedii wacday
aabihi waa walu walu dhibaatadii aaga sheekaysay runtii hooyadii aabihii hore iyaga naftirku xoogaa waa ka shalaayeen ninkii gabadha u ducooyeen laakiin waxay u soo heleen ninkeeda faamilkiisa aabihiisa oo joogo waddan joogo yurub joogo nambarkii u soo ninkii gabadhii warkay waxay wacday ninkii aabihiisay wacday waxay tiri arrintaasaa heblaan ahay oo qisadii aaga sheekaysay ninkii wuxuu ku yidhi gabadhii waxaa sheegaysa rumiya oo intaan wax dhibaatada ku gaartay haa jimcada soo socota miyay iimaan kartaa haa waa kuu iimaan kartaa tigidka anaa kuu soo jarayo magacaaga ii soo sheeg jimcada soo socota imaaw anaana kaa soo qaaday hayay tiri jimcadii tigida u jaray uu u yeeray wiilkiisiine meeshaanuu degan yahay naag kale u aroosay marka naag kaluu qabaay oo ilmuu leeyahay wiilkiisu wuxuu ku yidhi maqal jimcada soo socoto adiga gabadhaada ii imaaw waa idiin rabaay idin casuume haye ninka aabihiis waaye asigii gabadhiisii curudka ahaado naagta kale u dhashay isagoo wada usoo labis uu keeno imaaday naagtana gabadhii naagta horey kala tegaysana gurigay joogtay ninkii horta gabadhii wiilkiisa qabay si fiican usoo dhowey gurigu keenay waa qolu dejiyey wuxuu yidhi waa martiyaanu imaanayso kadib ninkii iyo gabadhii wada socdaa soo galay gabadhii markii gabadheeda aragtay subxaana allah iyadoo bilo ugu dambeysay dad yaqaana waa isgarteen isla markii way fiirisay gabadheeda miya ay tiri su-aasha koobaad weydiisay weligeed waxaa umaleyna maysan argaxtay gabadheeda miya waa hadda almost waxay jirtaa shan sano afar sano shan sanay jirtaa way ku soo oroday aha gabadhaad waayaalla marka gabadhii marka meeshii sidii ku qabsatay meeshii ku uysay waa ninkeediina meeshuu taagan yahay aabihiina meeshuu taagan yahay aabbi wuxuu ku yidhi ilaahan kuugu dhaariyay gabadhaan maxaa saas ugu gashay wuxuu yidhi aabba aniga dembi ma leehi waa culays ma qaadi karin aabbihii waa meeshu wiilkii emotional adiga moment of emotionala dhalay waa qof walba caloosha mandarkaas oo kale waa mandar waxaa waaye oo calool hur waay aabbihii meeshuu fariistay wiilkiisa wuxuu ku yidhi maqal wallaahi billaahi tallaahi wiilkaygana ma tihid kumana aqaani waana ku inkaara haddaa gabadhaan gabadheeda siin weysa hadda ma celinaysa meeshan aaga tag wiilku wuxuu yihi aabu wallaahi kama celinaysa yuri haddaan aabbahay oo xaq uleeyay gabadhaan meesha aaga tag waay yuri waa gabadhii meeshuu aaga tegay aabbihii gabadhii u yimid wuxuu yihi gabadhaad ma haysataa haa waa haystaa wax allah le waxaa rabtay jeeguu dhah haddaa rabta inaad gurigan deganaatid xoraa tahay meeshaas qolkaasaa leedahay gurigan gabadheeda gabadhan abuwa gabadhii dhashaa tahay intaas dhibaatana waa kusoo gaartay wiilkiigana sababha u ahaado laakiin dhibaata waa kusoo gaartay haddaa ratid meesha inaad deganaatid deganow haddaa ratid inaad guri kale ijaartid aad haddaa ratid meeshaa ka timid aad ku noqotid ku noo laakiin ani waxaan jeclaa lahaa yuri inaad meesha igu deganaatid gabadhii waxay ku tiri adeer aabba kaa fiican weligii ma arkin ballan waxaayt meel gabadhaada oo awugu tihi inaan kuu haayo meesha aan kuu haayo intaan kula deganaana gabadhii xoog waa farxaddii usoo noqotay waxbarashay bilowday shaqay bilowday guri kalay marka almuhim ninay isbarteen ninkiiaa soo doontay ninkiiaa soo doontay ninkii marka waa qisada marka intaan dhan waxaa lii sheegaa waxaa marka anay isoo wacday inay ila tashatay rabta waxay tiri sheekhu inaan kula tashtaan rabaa oo ninaan rabaa inaan guursa qisadeedani waa tane markaas qisada haddii idiin sheegaya dhan markaas ii sheegtay arrintaas runtii waa aadan oola caatifooday gabadha waxaan dhahay gabaraa tahay xaqa u leedahay inaad guursatid marka hal waxaan kugu waanina ninka iska fiiri diintiisa iyo akhlaaqdiisa fiiri kow tan labaadna u sheeg sidii adiga hooyadaa ku dhacday ku dhicin waxaa ku tiri nin yahow gabadhaana wutahay meelan aaga tagaayana malaha shardi ka dhigo shardi zawaaj ka dhigo xaqay u leedahay gabadha haddaa i qabaysid gabadhaana waa gabadheyda waa gabadhaada kale inaad ula dhaqmaysid ballan hanoo ahaato waa shard gabadha way ka dhigan kartaa tan saddexaadaa samaynaysana waxaa waay istikhaarayso hayay ugu tiri gabadhan wanaageeda waxaa ku tusaa xataa ninkii soddogeeda way la soo tashtay waxay tii ninkaasaan rabaa inaan isguursano maxay kula tahay ninkii marka soddogii gabadh ninkii aada uu ammaanay wuxuu yihi waa nin fiican waay waana isnaqaanaa sidii ugu ducoy gabadhii gabadha sidii ayay ku aqalgashay sidii ayay ku guursatay kadibna aabe hooyadeeda wacatay aabaheeda wuu dhintay hooyadeeda markii dambe iyada lacag iday ku shaqaysatay marka ku keentay ay ku keentay meeshii joogtay yuro ku keentay ay sidii ku deganaayeen qisada marka meeshaanay ku dhammaatay family oo farxad ah runtii qisooyin qaarkood waxaan jecla markii lii sheego waddankan weydiiyay waa iska safar badanaya waa u tagaa
markii arinta magaalada ay sheegtay markaa magaaladu aan u socday waa waacay waxaan ku dhahay magaaladiina u soo socdaa qisada gabadhiina waa soo arkay oo arinta ku dhacday ninkiina waa soo arkay sodagiina waa soo arkay bal sodaga waa bi azumeeybo waa gurigiisa inta waa soo arkay qisada waa arkay waa gabadhiina u soo duceeyay ninka nin xun ma asna naftirka waa ninka intaas uu sameeyay oo biili jiray laakiin qofka markuu culayska ka bato waxaa laga yaabaa inuu sameeyo qaraaraad oo laga fiican inuu sameeyo laga yaabaa marka qisadani sidoo kale waxaa dhibaatada imaanaysa waxaa kala tagitaanka gabadhan hadda fiiri hooyada iyo aabbaha hadday isqabi lahaayeen halkun haddii loo diro waa ku filnaa lahayd laakiin gabadha hooyadeed iyo aabbaheed way isfiirsanayeen haa hooyadaha jeceshahay soo maan aw anigu wuxuu yagay aabbaha markii loo dirna haa anaa kusuu koriyay hooyadaha kusuu koris ayadaa kusuu aabbaha muxuu kuu yaqaanay weli wax kumuusan sii jira hadda asaa siinay miya marka waxaa imaanaa waa lasjijiida maseeraa ka imaanaa marka guriga burburitaankiisa in la ilaaliyo waa muhim waaye tan labaad oon rabay inaan dhaho gabdhaha meel walba ha joogaan ama intaa joogaan gabdhahay fiirsan doona xataa hadhow waalidka in la biilo sax waaye laakiin guriga in loo burburiyo waalidkaaga wuu noolaa saraaxa waxaa jirta hadalka waaqic in laga hadlaa fiican runtii arrimahan aaday u soo bateen gabar joogto oo nin qabo hadda soomaalida qaarkood waxay dhahaan waxaa waaye ninkii gabar u maqan tahay khayra u maqan run ahaantii ani shakhsiyan ma jecli kelmadaas gabadhaa ninaa qabo gabadhaada haad baari kasta kuwaad ninaa qabo gabadh markuu nin qabo ninkaasaa mas-uulka ah gabadh in layidhaha soo dir soo dir soo dir oo finahaya gurigooda lagu burburiyay wax wanaagsan ma ahan runtii waalidiinta waa anuu aada u ixtiraamaya waxaan jeclaan lahay arrintaas inay ka fiirsadaan oo gabadha mad yurub ha joogto ama maraykan ha joogto in la yidhaaho keen haddaa keeni weyso waa ku inkaaraa ma fiicno wax laga fiican yahay waaye guriga hadduu rabaa waa ku inkaaraa haddii guriga allah kaa burburiyo in lagu yidhaaho taasne way ka sii daran tahay marka waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha aan rabaa inaan ku bilaabo ama wiilka waa ku qasban yahay inuu aabbihiisa ama usoo xamaala ama ha keena waa ku qasban yahay gabadhaa miskiinta waxaa laga yaabaa iida mashaqaynayso ilmi haysaa ninkaasuu shaqaynayo hal gacanay haystaan okay gacan labaadii wax ka soo qaadaysaa ninkii isii adeedhihiis marka dambe wuxuu leeyahy hey anigaba naftikii faamila ii joogo maisku keeni kari hal mar wax yar markay tahay waa fiican tahay in laisla wada biilo marka laakiin gabadha waxaan dhihi lahaa waalidka intaa awoodood u dir ilaahay laa yukalifu allahu nafsan illaa wusaha intaa awood u dir ka badan ma jirto intaa awoodood u dir haddaadan awoodin biixtiraam waxaa ku tirahay hooye macaani waa ku jeclahay naftaydan ku siin lahaa laakiin wallaahi ma haayi adoo hadal wanaagsan ku dhahaysa aabba waa ku jeclahay laakiin ma haayi haddaa haysidna u dir ninka oo gabadha qabo oo sodohda ama sodogaaga waa hooyada iyo aabbaha oo kale wa waxay ku siiyeen waxa qof la siiyay waxa ugu qiimaha badan gabadhooday ku siiyeen waa inaa u ixtiraamsidi hooyada aabbaha oo kale ixtiraamaysid ay madax kuu saarnaadaan waa inaa kala qaadid ama tiraahdo kale waa naagteeda ciddeeda wax miyi gelina tiraahdo kale waa laga fiican yahay ninkan waxaan dhihi lahaa naagtaada ciddeeda waa ciddaadoo kale waay hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku siiyeen gift oo qof la siiyay aysan jirin gabadhoodii ay soo korsadeen ay jeclaayeen ay kuu soo dhiseen ay ku siiyeen ay caruur kuu dhashay marka dadkaas u ixtiraam gooniyay mudan yihiin inaa ixtiraamtid waay guriga marka in la ilaaliyo burburkiisa la ilaaliyo oo aan laga shalaynin hadhow ayaa loo baahan yahay qisada baad meeshaas noogu dhammaatay waa dhammaasa maaha waqtigaa naga dhammaaday waa jeclaalahay inaan sii wadno insha allah tacaala waxaan jeclahay marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo jazaakum allahu khayra ilaahi subxanahu wa taala idiin xifdiya